بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وردم شغل فارح دعالة مانتو اي تاريخ وطهي سدح اللواتنك نوفمبر لباكون لواتن اي افر غاري اي ليهين ايدنك بوليسك دولد جوبالان او هوري او ودن جري تليه هوري ايدنك بوليسك دولد جوبالان ايا بار كنترول لغو جوجيه باوركاسو مددي ادن بيسي اما وايه ادن بي سيخالدن اما واح شرعيق الليدكو اه kaga shaqeynayay magaalada gudaheeda halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyay ilaaladii musharaxiinta xabad halkaasii ay ku fureen xabadaasina waxay sababtay in ay dhaawacaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska halka mid kamid ah ilaalada musharaxiinta oo meeshaas ku geeriyooday baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday dhamaantood waxa gacanta ku haya aan ciidanka booliiska halka kale shacabka waxaanu fareynaa wax dhibaato inaysan magaalada ka jirin xasiloonina loo wada joogo